السلام عليكم. صباح وناكسن مالي وناكسن رمان أصحابته ميل والبو أدونك جوكتين وولا لكين محن بسكوت هل كان نغالة سعطان وايشان لكينا محن بسكوت أوفيشال هدي آد نوغو عصوبتاي أو إيتاي مركي غور ريسونا صوبو قطي سبسكرايب سار كمبالي الكفرو فيديو غونا لايك سار انتو وفري واكو محسن تايكونو سودبو چانل كينا رمضان مبارك رمضان مبارك شن جمعة لباتي سقالو مريا وحلو هو رمضان ما انت هواي وكو ايجي هاي اما بري واحد دي اوبادات شن جمعة شن سقال اللباتن الهي هنگا اقبلو صنك السلاة هدي اي ما انت كو رماتو او ما انت اي لاست ايت هاي بري وايت ايد مبارك ايا ايد اللي اوهر مريسا حتى اسم كو رمانين intaas laad sagaal soo soonay hal maalo waxa naga dhibayso ahada idno ah kulli anaga reey yurub badan nahay meel walba way naga xiran tahay oo reey afrika masajidada ee meelaha dhawaa u furan yihiin sidaan rajaynayo farxad ku iida idin leeyahay id mubaarak hordhaca dhamaantiin ama bari naqata am bari dam naqata okay sida u jeedaan maanta waxaan fadhinaa banaan hadda kadib banaanka fadhiisanayna insha Allah ramadaanku wuu dhamaaday qaboobihi waa dhamaaday kulaylaha bilowday samara bilowday banaanka had kadib kelbiyo badan majawiga macaan iyo hawada macaan iyo ayaan insha Allah ku soo sameyn doona waxaan rabaa marka qaybti afaraad inaan idin kaga sheego barnaamijkii tahriibka dhibaatooyinkan kala soo kulmay tahriibkayga oo aad kala socoteen bartiidan Facebook YouTube oo asxaab badan ay soo dhaheen macbuusku qaybta afaraad goorma soo gelinay qaybta afaraad إن شاء الله waxaan rajaynayaa qaybtan inay noqon doonto qaybti afaraad oo aan noqon doonto qaybti ugu dambeysay haduu dheeraada dhimala waa kala jareyna marka waxay noo mareysay markii badii aan soo gudubnay oo meel oo bilahna soo marsi alxamdulillah saxarihi Liibiya soo marnay markaan markabka soo kornay markabka talyaaniga oo naqabtay oo markabki aan saarneen ayay noo mareysay sheekada qaybtii saddexaad markabki ayaan la soo saaray okay waxaan qannay markabka markab weyn oo waxa way adiga hal milyan oo qof waa qaada 500 kun laazim uu qaada 500 qof macna hal milyan kula adiga 500 kun qof aan ka wadaa adiga hal milyan kun qof amal qaaday way markab aad u weyna markabkii aan la soo saaray weegan saarnin week 7-8 maalin amal waa saarnin sababtoo ah wuxuu dhahay aniga waxaan u soo baxay inaan doomanka dadka soo tahriibay meelaha aan ka badbaadino halkiina doon oo 100 qof ay saaran tahayna ma laga yaabo inaan idin wado meeshiin iska baashaala badarkiin iska cuna dooman kale 5 kale 6 kale daan qabano 700 qof hadaa helno waa wada shubayna okay maxaa samayn kartaa marka adii alxamdulillaah waxa aan kuma furno waayo badii saxariya ka soo badbaaday dhul aan taagan tahay dhul raashina ku haysta quraac oo qadan ku haysana oo biyo iskaba dhaaf ba 24 saac biyo lacaban ku haysana jawi degan iska galnay 8 daysan saarneen markabkii markabkii muddo 8 beri ku dhawaad aan saarneen maalin walba doona soo galeysa marka maalin walba doona soo galeyso waxay wadaa 100 waxay wadaa 80 waxay wadaa 70 waa la soo qabanaa doon walba number ay leeyin xagga fadhiis marka anaga meeshan taaganahay wixii Soomaali ah waxa leeyahay qaybtas aada doontii Soomaali saaranta waa noo imaanay qaybtan ilgeen waa noo imaanay qaybtan ilgeen waa noo imaanay qaybtas marka subaxii rooti iyo ismarisi waxbay nasiinay oo la marmarsado duhurkii bariis yar oo gasac ku jiro iyo waxyaabo hilib ku jiro waxu yahayna ilaahay og xalaal miya xaraan miya doofaar miya managaan waa iska cunayn habeenkii marka toddobada markii la gaaro waxooda waqti waa ay casho ku siinay waa kaa kala seexanayaan marka waxaa jiray markabka ciidan waaye oo isba bedelaan marka ciidana saaran qoryo ku xiran habeena ilaahay amarkiisa 8 saac habeenimo kaadi ay soo qabatay kaadi ay u soo kacay qaybta koro markabkan saarnayn waa dabaqyo laba dabaq waaye qaybta hoosan musqulaha ku yaaleen waa degnay qaybtii hoose musqulaha anoo u socdo 7 saac mar 8 saac ku dhow kuwa ciidan oo waxaan arkay meesha ku baashaalayo anagana gaajanayso 7 fiidni wax kugu dambeeyay subax la sugey waqti ka waqti way bii laacay inna kale waxaan arkayba kubo ciidana waxaan arkay biisa meesha ku cunay biisa meesha ku cunay waa ii dhargay anuu musqusha isaga gudbay meesha oo dhana qashin qashin iyo wax yaalay waxaas waxaan hey come clean ali da meesha clean here
ماشي نظيف ماشي نظيفي ماشي مركان نظيفي وقشي قشين جي بيزي وحي ان كهبي وقشين كتوري بيزي سوسيان او يريس مرك او جبه بيزي ان هناي سلمركي اي انت وير ار يو فروم اي ام فروم صوماليا اند اوكي انت وصعتاي وحي ورسين وحان داي الا يوروب تاس نوروي سويدن او سعوديه مركا هيدي اوكي دونت جو ايطالي ايطالي نو ماني علي داي صاحب مفعد ايطالياني هو احساسنا داي ايطالياني اسكو ادين لعق متال شيد واي يوروب تاس كالسياد مربي اند ان سويدن ان سيرا وان ماشي مبر روب بس اوكي بيزي ماشي كو انه ماشي كسون النظيفي وهاي سيان شاهي وح كله ماشي ويالي ولا كرسناي ويان كسو عبي انا هبين ولا ما do you come here every night انا يس عليه اوكي I will come every night and clean here and bed every night اوكي come every night clean we will give you visa عليه هبين ولا ما visa مسيلينا ورك انا واسيحنا تضرب الساعة يبر مركي تهبين ولا بإيمانه مرك لحد عيشه او مركب بسارني هبين ولا بإيمانه visa كان قراعة وحالي أقول أمها على الوينا أمها عقل بنا أنا قلت عقل بنا ما شاء الله قشين كي وحنا كأرونا شخي بيد وكها بينا بيزا زنجراء لكن دبك نهيس توحيه فيلم كيو نوبل ويلسون إيه أنا أقول لحرير كذي دبك وين أو مركب كنا جهيس توحيه وأوش يا جاي مركان ليبيا دون تراعينة قفل فيلم كيس ولا هذا هاي مية أم أب مية أنا هاي اللي هذي جريتوس أو سويدن جوكتو حداي عوان كو قرنهاي هدي أبضتو لباتني أفر ساعة قدهت أما تليانيا تغينا أما دمانينا أفر ساعة قدهت دي ورنا لقوهايو لازم في شيء أوكي سيدي خفر بقودها لا تفر ساعة قدهت تليانيا إذنك سوبعين لا تفر ساعة قدهت أما مالت ماشي نقطبا إذنك سوبعين ماشي لتك أوكي إلا مركب ماشي أنا بويك نولوغو هستابع وحان كوال ولا يبس عدي أو أفر لباتسع جوابك سوغي سيو ويك أكام غنتهاي geeri un alwo xisaaba geeri todoba bir sideed bir marka maqneen oo dadkii oo dhan la soo saaray habeenki meesha la seexana markabka qabow adu imaad bac yar ay ku siinayaan oo aluminium kan racing lo kareeyo kala waa daboolane kuleel markabka jawi degan waha Soomaalida waa la suutaga qaybta sa u tagay waa sheekaysinaysiin Eritreana qaybta fadhi Gambona fadhi wixib afrikaan ee meesha fadhi waa u tagay waa isaga sheekaysanay meel walba tagi jirnay jawi degan isaga jirnay bas عندك أول ورسنا قال أهان هوي أنا كا بس فرينس سنوار نهاي أفر لبعض تسع جودة ديك ويسن واتقانين هوي والبقفل بهويدس وعيك جع شيء ملا anyway ما لنت سديدات أو ضد أي صوب بتن أو أديك لعب بقول وقف عمل أي جارين أي وحين دهن وحين جين هنا تليان مرك صباح مركب كيل صوب بابا أسوس سعن ما وحان سعني أديك سدد إتم ساعدوا عمل نابولي أنكو سحرن نابولي حبت تليان واكل تقانين كل نابولي نابولي أن إيماني جيك كبل ما وطو بر لا ما وطو وحلا وطو مال ميل دير أوس اللي هو بنقوله تجنا بدأ بنقول السفنة كوب جرجرك يدك وح وح سي ماشي على السفنة جيس كجيس وسوب هذا دقني ماشي نصوب ولا بحني أنا وكبل أنا قفل بكبي سين فنانت سروال ور فنانن وحي كو غالاي دره ميش لو دادي واسكا غشن واسكا غشن قلوول مارك ترجمانا ميش جو سومالي هادلي سوخين ليداي صفكان انت كبها حق تغا بسسكاس اللي ايدين سارا وحال ايدين جينا قفل مغالا لجينا مغالدان قيبا لجينا مغالدان قيبا لجينا مغالدان قيبا لجينا قبدي وا ورسن مارك وحنا انغا تلياني ان سي جوغنا مربني فرانا اللي اسكا قادايو ميد سومالي ترجمانا جيرتو ولا حسد ولا لكن تاس ayna nagarteed way waxay la shaqeynaysay talyaaniga waxaan walaalay faro maliska qaada talyaaniga anaga faraha rabnaa inaan ka badbaadno mar ma talyaan ina si joogno waa ogtiin dadka talyaani faraha kule saraha jajaban ee meelaha dhulka ay seexdaan markaas waxaan tiri faro leeska ma qaado bas kaana meel idin geenay kaam amal kasi dhunta ina tirno okay hadan bas kaana waxay dhaadeen qof walba team walba magaalo geenaan wada magaalooyinka talyaaniga dhan aan loo qaybinaa dadka meesha staga كامل إذا جينا فروح لنا هاي مجرته قفل إذا هي سوعة ما شربتين آدين لا نيدي نورس أنا جاوا حاس لهني هدي ساس تاي فرم لهني ماشي نسكسي سوعة أوكي وصباحنا بس أصلا نلوس أجري نلوس أجري رشين يرى نلسيه ورئيس الصبح ينسو دقن اللحدة إلا يتضول ماشي مقاعي وحنا لقى قري قفل بدأ ذي سي مقاعي ذي وحنا لقى قري فر لقى مقاعد بس أصلا نلوس أشوف سديد سو إحنا ما
adi bas kan raac adi kan raac adi kaas raac adi kaas raac waa la kala dhumay dadka dadka isla soconay waa kala dhumay gabadhii aan liibi iska soo raacnay oo ilaa iyo sweden inaan isla socono rabnay talyaani aan ku kala dhumay nab waa kala harnay waa gabadha oo gabadheeda yariista habriirteeda naqan doonto mana ogaahay waa isla soconay laakiin sacdi yariisay habriirteed bas waa kala dhunay dadkii oo dhan talyaani qaar intaa loo wada qaar inta gabdhaha meel wiilasha meel hal wiila isla soconay soomaali badanna waa isla soconay hal basaana la saaray socdana leh baskiisa usoo soconay laba darawalaa wada marka bas waa soo soconay waa soo soconay markaan dhowr saacadood saddex saacadood ilaa laba saacadood ibar camal aan soconay meel bannaan ah oo wuxuuna keenaa meelaha shidaalka looga shubto oo kale batroolka meeshuuna keenay gadaal raashiinaa nooga buuxo qaanadiiaa la furay qof walba wuxuu rabhaa cunaaldahay ha laga baashaalo meel duur waay oo waxaa waaye bannaan a oo waxaa ku yaala bas meeshaan shidaalka lagu iibiyo iyo dukaamo yaroo oo hal dukaan yaroo dad ku dhex jiraan oo kuba shidaalka adaa iska iibin automatic waay cabitaane iyo kafe iyo wax lagu gado labadii darwal waxayb iska galeen gudah annaga raashiin iyo wixii aan ka dhirin afrika waa taqaan raashiinkii wixii markaa cunnay wiilal soomaali afar iyo afar sideed camal ahayn amay marka kuwaa lacaga watay kuwaa lacaga watay war waxaan dhahnay niman yahow baskan meeshuu na geynaya ma ogin boolisu hadduu raba na geynaa faraana laga qaadaa walaalayaalow lacag waa haysatiin lacag waa wadatiin aniga lacag mahaa meel aan ku badbaadan ma aqaan duurkan haddaa gal inaan ku dhimanayo ma ogiye lacag niiho ma haysaa adi haa adi ma haysaa haa lagu wiilaa lacag wad war nio waxaan dhahnay aan u goyno tagsiyaal aan raacno magaalada aan galno aan wacano ani walaalkii italyaani joog marka waxaan dhahay taleefon iyo wax aan raadsane dadka aan wacano aan dhuumano marka wuxuu yihi may may gabadhii waa maqlaysa fara layskama qaadaayo meel kaamaa lagu geynayo waa sii baxaysiin inta war waxaas ha aaminina wallaahi talyaan haddii fara lagaaga qaado ciqaab adduunyamaba kuu dhinnaba beesa male oo shaqo male oo yurubtan kale haddaa imaatid fariyaha lagaa hela waa lagu celinaa adiga dhan waxaa galee nolol xun wiilashii waxaan ku dhahay nimanyow aniga lacag ma haysto maanta haddaan $100 aan wada lahaa wallaahi inaan wadadaas istaago tagsigii soo maro aan dhihi lahay rome igey war milaan igey magaaladii dhow un igey soomaali igey walaalkii hal ii waco sidii a yar ila dhasha talyaani joog sidaasaan uga badbaado faraha unbaa ugu xun waayo waa arkay dad badanoo waxaa arkay talyaani ku nool oo sara jajaban isaga jiro kaniisada saf loo galaa raashiin laga cunaa waa waxay ku nool yihiin nolol un ha dhiman ha noolaan baasaboorkaas unbay haystaan oo meeshay rabaan ay ku tegi karaan ma ogiyi talyaani nolol ma taal waa ogtiin taxta sifir waay zero qarashaa kusoo galay badaa soo martay sacaraha soo martay tuka cambaar laatay wadan walba oo tegtid faraha laga hela wadan walbo yurub aa tegtid fara talyaani dhiin dhiin tuka cambaar laatay waa lagu celinaa niman yahow addan jaanis haysana war niman yahow jaanisa haysana annaga talyaani uma soo bixin war lacagaa wadata wiil maxamed deeq la dhahay waa xasuustaa un saaxiibo nahayo sweden xataa oo joogay markii dhiiban sweden uu yimid aa ismaqalnay lacagu watay $300 camal watay war walaalo waxaan dhahn aan ku baxno maya niyahow naga daaya waa dhumaynaa iyo boolis aan qabanaa iyo ka war boolis gudaha mar hadduu ku qabto fara gudale lagaa qaadaa mugta maya way ku adkaysteen war waxaan dhahay kaamka tagayna waa ka badbaadeynaa saas miy ahaa ma go-aansateen haye keligee waay waxaa qabtiin aan qabaan dhahn xabad igama gelin jaa waxaan iskuul u dhuftay xisaab caruuraan lahaa xaasaan ka soo tagay soomaali waxaan dhahay talyaan fara lagaa dhiga xataa ayaga keenso yurubtaas usii gudbi waa sida jadwalkii adigana ka daa u bax fara ma ahana ilaah ma xiniya lagaa qaado waxay qabaana qabteen okay taladeyda waa la diiday waa soo baxnay si noola soo waday noola soo waday noola soo waday noola soo waday baabuurka noo soo waday noo soo waday noo soo waday habeenkii markay tahay shanta galabnimo galabnimo ah shanta galabnimo markay tahay aa jenowalna la keenay magaalo jenowalna lahay suu u socday u socday xarunta janowa oo booliska uuna gelin dalkh afarta dhinac boolis soo baxa soo dega soo dega soo dega soo dega soo dega meel aa ka bixis male albaabka koraa lasoo xirtay waana la waday gudahana la geeyey faraab laiska qaadooya faro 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 safaa lagu jiraa wiilishi waa u sheega ani haddaay waa idin sheegaandha jaanis aa haysane labadan darawal intay kafee meesha ku cabayaanoo waaba u jeedaandha iska baxaa laidin dhahoyaabe kafee gudahay galeen sigaaray gateen kafee waxay iska cabooyin gudahay ku baashaalooyihin iska baxa cad waaye
niman yahow maan baxno quraxas aday ku taalaa lidha haday way diidayseen hadda ka xaxaabe safa la gale faro markaas waa nagu bari anagoo gruubkeena Soomaali anagoo ah oo 18 qof oo Soomaali ah mana laga qaadayn soo istaagne faro wax walba sheeg war dadka isla socdo haday marba isku tala aysan ahayn oo marba iska hor imaadaan wallahi ina guul la gaarin qasaar un baa la galaa war waxaan idin dhahayaan dheer maxaan idin dhahay haday maxaan idin dhahay wardada waxaan dhahay markii laga soo qaado markabka awl anaga nasiib aan leenahay basasana la soo saaray dadkii naga horreeyay waagii hore badda looga qaaday badda markabku saaran yahay farta madhiibe mismaya ku naqo doontii keentay waaya talyaani doontaada lagu wicilnaa ma dhig fara waa qasab fara lagu soo qaaday qasab Dublin laga dhigay Yurub kalan iska madhiibi karin ee waxaan nimayo anaga waxaan soo doontay Janis fursada hal mar imaataa haddii ka faa'iideysan wallahi ma soo laabanayso sa usucun ilaahu ma taliyan soo kuma jirnaa ilaahu ma baadiyan cid aan isaga galna xataa nimayo fara maya si loo dhaayo waa kaasahay si fara la isaga qaada ilaa iyo meesha lixdan la lagu gaaray fiidnimo toddobada sideed sagaal ilaa tobanka mayan dhaan anaga wiilashi oo badan oo Soomaali meel aan ku xirannahay go'aan waxaan ku gaarnay in la dilo fara inaan la qaadin waa doodne waa doodne waa doodne afar saac shan saacbiinim lix saacbiinim toddoba saacbiinim markay noo tahaa waxaana la yiri boolisan wacanayna oo badan xooga liidinkaga qaadaya faraha gudaha liidinka qaadaya meel walbo tagtiinna waa liidin soo celinay Dublina liidinka qaadaya faraha oo Dublinka oo Yurub oo dhan haddii kale iska ogolaada maya naag madaxda noola wac naag cadaan oo waxaa noolagu wacay talyaani booliska janow haysato kuwaan way diidan yihiin aliyo Soomaalidan kaalo imo go'aankeena hal mar wada gaarnaya nimayo ha bilaabin hadduu hal mar bilowdin anaga dhanana laga qaado okay naagtii hal keenay markii waxay dhahay ingiriis ku kaadashina anaga ku hadlana ingiriis hal imran la soo bax saaxib buugeeyay jajabka ah aawe warqadeeda isoo bixis faraal idinka qaada war waxaan anaga fara marno talyaan uma soo bixin yurub taas kala aadona waa sii socona faraha naga qaadina markaasi waxay dhahday wadan dhan oo dowlada soo gasheen dambi walba ka samayn kartiin in la idin diiwaangeliyo waa la idin qoro fara la'aan ma soconayso okay fara mar mastaan mar anaga waxaan rabnaa yurubtaas inaan sii aadno soo celina aniga walaalkii inta ku rafaas aniga walaashii inta ku rafa anaga cidda soomaali badanaa wadooyinka jijif waa ogtiin markaas waxayna dhaheen hal asxaana idin samaynayna haddaa xoog iyo qaylan haddaa diidiina xooga idinkaga qaadaynaa fara halka Janis waxay tahay fara lokaal ay idinka qaadaynaa dhayn fara lokaal oo labadan suul ay idinka qaadaynaa iyo labadan faraha labada suulki farta ku dhigin afartaas gudaha dad dambiga gashidan ku qaban karnaa Yurubtiin meesha rutiin aadi kartiin ballan way mal idin qabanay saas miya ha hadaa diidin xoog faraha Dublinka idinka qaadaynaa 10 daqiiqo haystiin go'aan gaarana laabis boolis la soo istaajiyay 10 daqiiqo haystiin soo fikira afartaas la idinka qaada faro oo lokaal ah gudaha haddii diidin booliska waa u jeedin niman waaweyn la keenay golofisay gashteen xooga 10 far la idinka qaada 10 far wadan walba oo tagtiin magacina soo yeeray inta la idinku soo celinay dhaal inta 10 daqiiqo yab waa lagu bari niman waxaan ku jirnay wax tarimaysay aan yelno kor iyo xooga dil la mana laga qaadayo ha hadda ay ogoshay gaaladan badana waxay dhaan been ma sheegan talyaani way tahay ma aaminin laakiin waxaan anaa iska aamino intii xoog nooloo qaadi lahay faraha oo saase aan iska dhiibno oon dhahno waxaan rabnaa gudaha nalaga qaado okay wiilashii saddexa ogolaatay marka oo ani aan ku jiro in nalaga qaado afarta shanna waxay dhahayn wax u bool sheegaan xoog nooloo qaado okay afartiin imaadana lahay labadaas suul iyo labadaas faraha nalaga qaaday magacii iyo da'di iyo waxaan nalaga qorqoray iyo meesha ka timid iyo waxa wadanka u dhalatay socdaan allah waxay dhahday xataa naagtaas waa ogah iswiidhana u socdaan dhaani waxay dhahday hadday yurub tagtiino fara idin ka soo baxaan inta iigu imaaday dhahday anaga qalad kale anaga haddaa qaladka maxaa qaban kartaa waxay dhahday inta shaqo idinka siinayna xataa waa un qancis adi hor gaal waa intay ku arkay adi gaal ma gaal ka taqan kuris shanti kale way diideenno war waxaan dhahay nimayo haddeerta iska yeel hadii kale Dublin la idin ka dhiga meel walba tagti waa la idin soo celinaya xoog waa ina waabsan weyn xooga inta lagu qabtaa 10 far anaga u jeedna laga dhigin yurub walbo tagtiin waa la idin soo celinaya sidii aan ku soo baxnay waana la daayay habeenkii waana la soo waday meel kaamana la geeyey oo sariiro qatar qatar waxyaalaha musqulaha iyo qabeyska iyo raashinka iyo wixii
analysis saxdaan lahay ee aw jumcaway sibti ahad ma shaqeyno isniin ta qofkii rabo waa la wada meeshan xafiiska hatago fara laga qaadaa ha isdiibo wixii sharciyan wadanka waa la siina kan rabina hore u bax la wada sana la qaad aan wili waa shakisana cabsi aan ugu jirto shanti kala toban ka laga qaaday sweden markay imaadeen walceli shanti walceli farta liyana laga helay anaga waa laga waayay marka dadka deystan isku talaheen wasaas bas kaamkii markii nala geeyay taleefoonaan nala siiyay ilaa intaas cid mowcin anaga cidii jaar dhimasho dhowr iyo toban biri waa dhimashaana lagu qorsheeyey waa toban iyo koob bir camal adi toban bir iska dhehataa koob iyo toban laba iyo toban bir camal sideed xagga soo socona hal maalin inta kusoo socona iyo hal maalin kale inta adi waa toban bir iyo koob iyo toban bir cidii dhimasheena u qorsheeyey bas habeenkii markaan seexanay subaxii sabtiga waxaan dhahnay taleefoonaan rabna inaad dirsan ok taleefoonaan dirsadaana leh qof walba cid ruha wacay sweden aan soo wacay maamadaan u sheegay waa badbaadnay waa nool nahay talyaaniyan joogna alxamdulilah maasha allah waa taqaanin hooyo uuhin wallaahi dhimasho ay idinku qaybnay tii dhimasho sidii alxamdulilah ciddii ugu sheegnay inaan naba tagnay bas isla sabtigii wiil ila dhashay anijaa waxaan islaanay farahan labadan laydinka qaadinayo dadkan beentood waaye amay kowii dadka kasoo baxay ay yihiin wiil ila dhashay oo talyaani turiino meel la dhahay deganaan wacay oo aniga iga yar isku abaanahay waxaan dhahay yuusuf waa yuusuf lahay iyo waran see tahay waa imaan mana wad imaateen ha intay joogtiin janabo meel la dhahay bismillah ma dhowe janabo maa joogtiin ha haye fara ma lagaa qaaday niyow habeenkii dhanay meel nagu haysteen saa umurmayna u doodayna waxay dhaheen qofkii diida toban faraa laga qaadaa xoog eh oo dublina kii kalena adinka daa iska ogolaatiin suulkan iyo farta ku xigtaa nala qaada lokaal waay suulka iyo farta maa laydinka qaada haa lokaal waay fara ma qabtiina wuxuu yidhi anaga kaamka magaalada banaanka iska aadeynaa meel oo waxaa jirta ciyaaro lagu fiirsado waa soo fiirsanoonaa sibti axadda waaba soo laabanoonaa waa soo fiirsanayna waa soo laabanayna waa soo fiirsanoonaa waaba soo laabanoonaa waa xasuustaa waxaan ku fiirsaday ciyaar man city iyo chelsea maadaama chelsea aan taageero aada socotay oo laba ilow may galeen ma aqaan lambard oo chelsea goolka dhalinaya ciyaartaasaa ka fiirsaday lambarda chelsea italyaaniya ku fiirsaday janawa ku fiirsaday walaahi lambarda wuxuu ka dhalinaa chelsea gool markaas asoo binjig lasoo geliy asagoo kasoo tagay waay chelsea ah oo man city u dheelaya halkasana muddada gaabneed u dheelaya ahayd lambardan ku xasuustaa war meesha iska baashaaloon ciyaara fiirsan war muwaalantii inuu yidhi faraa inta labada midin qaadino ahaa faraa ma qabtiina meesha ka carar uu yidhi sabti isniyadii la gaaro faraa liidinka qaadaya markaas waxaana niyow dad noo soo dir bas wiilal uu noo soo diray oo meesha joogaan oo soomaaliya oo meesha u dhow waxaauna dhahay tikitka ha loo soo jaro turiino ha la geeyo meeshaas ay ugu imaadaan ok bas turiino marka wuxuu yidhi anaa kuu imaana ani waxaana inta ii imaatay qarashkii igu imaatay haddana qarashku laabatid waa laga fiican yahe ani un wiilashaana iisoo jaray lacagtooda iga sii waaye wiilashii la hadlay waa nala soo waday anigi wiil kale wiilkii kale oo $300 wati iyo anigaa nala wadaa marka war waxaan dhahay dhibkan dhan adaana geliya hadday $300 wadataabe aan ku baxsano walaalo maxaa u diidays walaalo maxaa u diidays war wuxuu yidhi niyow in meel kaamna la geynayo iska bixina u malaynayo wixii dhac waa dhaceenaan dhahay kulley insha allah afartaasaana laga qaada waa badbaadina haye sidii tareenka nala soo saaray tikidaan soo jaranay turiina habeenkii kale nala keenay 4 saac oo habeennima turiina kusoo xiranay wiil walaalkiiyaa joogay oo meesha tareenka nagu sugaay wuuna waday xaafad una geeyey casha iyo waxbay noo soo gadeen biza biza yurub markaan soo galay iigu horreysay ahayd aan cunay guriyayna geeyeen habeenkii meeshaan seexanay bis wuxuu yidhi faramalihid basboor iyo talyaani iyo waxaan kuu raraadinaa oo aada ku baxdid oo ku aadid intay rabtaa uu yidhi anig sweden aan rabaan dhahay horta sweden waaba iga go-antaan dhahay maamada inaan tago oo sweden soo fiiriyo kow waxaan dhahay sweden aan tagaa maamadan u tagaa sweden inaan iska dhiibo ma rabo norwayan usii socdaan dhahay norwayan tagaa ama finland ama norway labadaasaa usoo socdaan laakiin sweden qorshahayga dhan kuma jirin itaada waa meel tii rabina meel waa sweden dhan qorshahayga kuma jirin aan haye bis isbuuc miya laba isbuuc amal adii war bil ku dhawaadan talyaani jooga guri waa ka bexe magaalada dhallinyaraa la joogtaa waa ciyaaraa laiska soo fiirsanaa lacag yaraa laisku darsadaa raashiinaa la karsadaa jowdarigaa habeenkii meesha dhigane baa shaalkaam iska galnay bis waxaa iska aaday ciyaartii meesha fara malihid oo idhahay jaa waxaan sameynaa dadka talyaaniga oo meesha faraha lahoo sharciga kuleh
mida wuxuu u sheekay ilaa hadda waa xusuusta jabkaas wuxuu idhay niyo hadaan fara leen dadkan wal waxa doqnimadiis fiido iska aamin aad marka cusubta dadkan fara leen daas salaanta kula fara ka soo baxay salaami haye qofki islaam saanan dhahay corona virus ajir amal saasan dhahay qof ma salaami waxa iga dhaadacdayba fara ma lihide ama farood uu ka soo baxa bas wala waxa ogeyna bas markaan adiga muddo oo bil ku dhow aan joogta talyaaniga ah wuxuu ii soo helay baasaboor sawirkayga la soo saaray laakiin oo buki caada u jeedid tikada ii soo jaray waa ii soo wadiyay Milano ii keenay eelaboorka Malbeza uu ii keenay diyaaradii wixii albaabka meel walba ii soo maray checkinka geedkaas u dambeeyay waa raac oo idhay markaan diyaarad meesha u dambeeyay aan raacay baasaboorka saana loo fiiriyay hey adi ma wateed waa la qabtay dhab booliska lagu wareejiyay baasaboorkii laga qaaday waa laga jeexjeexay suusha laga qaaday haddana faro warya ilaahi yaqaan talyaani fara laga qaaday diiq diiq labada suu feri fiya fori kancelo aa laidhahay talyaani baxa laidhahay magaaladaada gal saaxib wiilkii aan wacay niyo waxaan dhahay waa bixi waay waa laisoo celi haddana waa laisoo waday wuu i waday turiinadii ugu celiyey muddo isbuuc camalaan joogay wuxuu yiri tookadaa niyo maadaama eelborg lagaa soo qabtay romana ma dhowo basan ku saaraa milaana ka bax ilaa switzerlanda maray ilaa germana maray denmarka maray saasa sweden ku galee okeyna baskee la ii soo jaray milaanaan ka soo baxay macsalaamaan soo dhahay saa usoo socday soomaali marka keligeeya socdaani dadkiio dhan waa la kala dhumo waa la kala haaday mid walba ciddiisu wacday mid walba asxaabtiisu wacay saa usoo socday switzerland markaa imaanay xadka aan soo galnay baasaboor baarida bilaawatay checkin baasaboor baskaa noo lagu soo koray baasaboor ma wata aniga mid xunoo waxaan watay warqadaa xunoo yacni id cardka oo talyaaniga saana loo fiiri ani miyiba waa laila degino switzerland markaan xadka soo galnay controlaa jiro booliisaaba soo korayba baski basan saaranay mugta adigkan baasaboorkaa fiiri kan fiiri dadkana waa laga fiiri aniga mid yaroo warqad yaroo isku laabmayso sawirkii saaran oo ii soo sameeyey warqadii aan tusi saana loo fiiri baasaboorka gurigu jiraan dhahay soo digaa la idhahay meelaa la geliyay dhiiq dhiiq waa la baaray ani mabihib socallahay baski waa laiga reebay waa la i waday booliiskii switzer ay soo wadeen kaam ay geeyeen kaam oo meel ah soomaaliya ku jirto marka kaamkii markaan tagay oo switzerland soomaalidi ku jirto saaxiib waxaa la idhahay fara lagaa qaada intaa joogi fara lagaa qaada dadkaasa lagu dhex dara fara lagama qaadaan dhahay fara dambe maba ii noqdaan anay markaan xiliyaha in laga qaado unbaa dhiman waraa meeqa fara laga soo qaada talyaani ani meel uma socdiyaana intay u socotay waxaan u socdaa sweden aan dhahay anay waddadaan maraayay switzerlandna ma rabo inaan joogo talyaanina ma rabin inaan joogo iga qallayaan dhahay fara damban iga qaadi maysiin markaasaa waxay dhaheen waa ku qasbanta in fara lagaa qaado haddaa diididna xooga lagaa qaada bes meesha kaamka igeen suulasha laga qaada haddana dhii switzerland haye ma joogee meesha ma iska dhiibee maya waa ka tagay wiil soomaaliya ku jireen kaamko yaraa la igeeyey waxaana lasii raashiin dharkii iga bedeleen adi horta yuro waa ku jirtaa saxare io oon io gaajo kama fikiraysid farahaas unbaa kuu daran adi meel walba oo lagaa qabto faro baasaboorkeen male faro baasaboorkeen male faro waryaha ilaahay yaqaan mashiinkii oo dhulka xaaqaa yimid xabad lagama maqlo meel walba waxaa waaye faro war fiidiyoga intaan ka badan uu sii dheeraanahay waa soo gebagabaynaaye switzerland faraa layga qaaday okay fara labada suulaa layga qaaday war waa baaba aan ku dhahay meel ii hartay male kaamka markaan galay wiil soomaaliya ku jiray raashiin iyo dhar iyo cunto iyo waxbay iga dharjiyeen ilaa io galabta aan ku jiray marka waxay dhaheen aniga fara ma layga qaadana waddankaan ma rabi inaan joogo suulka waxaa lagaaga qaaday faraha lokaal waay gudaha waaye haddii aa wax halaysid waddan dhana dowladdaa soo gashee aan kuu ogaanaynaa laakiin wax kale ma jirtaa shanta lagaa tobanka lagaama qaadeen marka daa rabtid ilaa io galabta soo fikir asxaa soomaaliya ku dhex jirta la hadal waddanka iska dhiib tobanka fara lagaa dhigaa xaggaa lagu geyna kaas waay ani horta nimayo ingiriiska alcimra iyo alabaadir wax laga barto waa soconayan been waay dad ku dhahay ma jiro are you muslim or christian yes i am muslim ingiriiska lahi how are you i'm fine why are you standing in front of me amal i want to make conversation with you lahi ingiriiskaas wuu jiraa wallahi waayo waxaan ku socday bin dhacdeeskaas oo ingiriiskaas iska jabsanay fara ma rabi anay marka waxay dhaheen soomaaliya ku jirto la tasho
إلا إقلبت هاي ستة طبعاً أفرت قلبني مهية سو ما أريد أن أطلقني وعندها ماشي أنكور نيو ماشي شرعي يدو أذيجي إزيز الله شرعي لغا مقاطو تليفون يدينا نايم سيديقي يا مرك ماشي دقين سيديقي الله هذا نيو ماشي وعدك تو يري شرعي هذا يورو تاسك لكون نسيب سنة يسأفر لين ماشي مقولة تليناي أوكي أنا ما بربين بقى وأطلق قلبتي مر بي أنا هلا يدرو تليانة أوسي سعودة باهشي سويدان أوسي سعودة هلا يدرو مكا سيدين horey wax la dhaahay ma jirtaa gadaal un baa u naqanay talyaani hada u naqanaysid waa ku deeyneenay den oo ticket ajirnayst laakiin si kalam ku deeyneen okay talyaani u naqanaanay bis law boolis ali u soo dar markaa lacag yar aan watay oo walaalkii isoo sii lacagtii idan ka qaatay mobile yar oo waxaan watay asina oo sim card laan ay waa soo qaatay wixiga soo jijaftay meesha tareenka ii keenay meeshaas mujeeda tareenka ha ticket ka jaray den ticket ka jaro markaa intaan meesha xerada ku jiray waxaan wacay oo soo bixin yar ka seediyay oo Switzerland Bern u digay meel la dhaahay bas wuxuu dhaynay hadii meesha aa imaatid tareen soo gooso Geneva soo aad Bern soo aad dib ma lahan wuxuu yiri aniga ii ma u dhaahay ana ku sii diray waaye booliska lagu soo diray talyaan inaan u naqday rabaan aydan meesha tareenka markii dhigeen xagga tag ticket gooso tareenka waxa la dhaahay intaan ku fiirnaynaa talyaan u goos okay meesha ticket markaa tagay naagta ticket ka joogto waxaanay Geneva na waa ticket horan buu sii socdaa meeqo intaas intaas okay chik meeqo baha hal saac gudub baha haye waa tusay tigidka waa kaasana okay thank you waa laabteenno waxa u maleeyna inaan naqanay ilaa hore usoo socdaa hal saac amalan suugay tareenkiga soo raacay Geneva soo aad fiidiyoga dheeraanay marka Geneva noogu eegtay Geneva ilaa Berna imaad waxa la doonayaa isbuuc aan joogi sidan ku soo baxay isla tuudan ku imid oo idinka sheekeynaya waa ino qaybta dambe insha Allah waa dheeraana qabdaru noqday fiidiyogana waa dheeraana nu zaaid ki daraado kal 30 daqiiqo ii ka badan ii waxaas u naqana waa anigana waxaan jeclaa yani step step meel walba soo mar weeyna hal mar idin koobo hal fiidiyo waa ka dhigi kari laakiin waxaan jeclahay inaan wax walba sharaxo dib walba soo maray luuq walba soo galay wax walba waan igu dhacay aan u sheego dadka soo tahriibayo si ay ugu tashtaan ama ay uga baaqdan tahriibka ama hadayba soo baxayaan dibkaas ay u soo diyaar garoobaan okay meesha noogu egtahay tikidkii waa jartay Geneva sii aaday Geneva tagay habeenkii waxaan tagay u maleeyna 19:11 fiidnimaan tagay ama 4 saaxiibnimo meesha insha Allah idinka sii wadi doonaa fiidiyowga like saar sida badan oo noola socotiin waa ku maasan tihiin asxaab badan waxay dhanbaar 4 noo soo geli fiidnimo dhameystir qisada waxaan ku jecelnahay waxay dhan adiga ma kormirtid waxa ku sharaxda daaqad war yurub wallahi rafaadkan ku imid sidaan soo maray war in darka la iga dhigay Switzerland markaan tagay horta waa kasoo booday oo meesha booliska imaanaysid Switzerland markii aan galeyno booliska uu qabanay qolal lagu gelina darka dhana laga dhiga daroog inaa wadi u maleeyaan wallahi taas war aniga waxaan qarinay male waa soo marnay mugti darka dhana laga dhiga sida hooyada kugu dhashay meel walbo xiniya hata waa laga baara waxa lagu leeyahay in awooday daroogay in kala xiniya hata laga baara gloves inta lagu gashay inta laga taab meel walba lagu asaas u kala qaad kan saas u kala qaad leeyahay waxaan dhahay asxaana deba waxna baaris naagle deyna baar leed warbi ahle nin ma score qaabin karna ilaahay baar waa ku jafayaana ku dhawaa ku baarayaan jirkaaga inuu meel dilaacsan yahay oo daroogo la soo geliyay in kale ka fiirnaayno meel walbo oo jirkaaga kamid waa la baara dharka xagga laga dhiga saaxiib laba nin aqalku u jirta aday ku taala ama qaawanow ama hoos duf ku laho ama ha ku lahaani we don't care adaa wada keen ugu yimid marka insha Allah hadda kadib waxa la galay qawoobihii ee kuleeliya la galay samarkii waa soonkin waa dhamaaday banaanka u soo baxayna meesha isaga duuduubeyna magaalada isaga soo duuduubeyna guri dhexdiisa isaga duuduub meel walba laga fiicay background oo natural iska jiro meel badan oo ka magaalisan oo ka cos badan waa tagi doona laakiin hadda waxa ay soo noqday samar waa laga baxay mar hore qabow waa laga baxay kuleel jir laakiin banaan ma aadi kartido naaqa qaawana meesha oo dhan marmaray naaqa qaawanado soomaali ishaal ku dhacdo ajirkooda calooshooda banaan tintooda banaan soomaalidu ku daawanaysan u sii gudbisidna waa laga wanaagsan yahay inkastoo ramadaan kadib xataa aysan wanaagsanayn in la faafiyo laakiin hadda kadib insha Allah banaanka kusoo duubayna si aad ula socotid qaybaha kale subscribe saar gambaleelka furu video ka like saar intana waa ku mahadsan tahay maantana ciid mubaarak hormaris idin leeyahay hormaris banaanka u shidan banimayo hadda kadib banaanka noo balanay
gudaha wax dambi ku soo duumaynaba haddiiba roob uusan jirin markaas jawigan uu saas u mac yahay mina subax waad xilligan wax soo duubaayo waa toddobada subaxnimo dadkii oo dhan waa jiifaan wax dhaqaaqaay male waa u jeediin magaaladii oo dhan muudkaa laga galay ana waxaan ahay dadka habeenki ciyow seexdo subaxin ciyow toos ama shaqo aad ama ha aadin ama waxbarasho aad ama ha aadin weligay sideeda subaxnimo hurdi kuma u gaaraba banaanka noo ballaneed kadib.